بسم الله ولا الحوية حليته طوانكي إيه هو قرية هيد وأفرت دمبيو مركة هيد با وحال علي سوق بين إذا مو أكيد يأفع عكس سوق بين حدودة أيوة نصور جرين لما كان الديان كأكيد كي لغا يوير كسو هيان الشباب أنا أدير جروبين عيدنا الحبيبة كسو مالي كتشو بين مدقمدة وأنا أسوق بين لبقى يبوت waxaa ka war helay tobankii euro markii saacad magayay in ciidamada magaalada dhex saqafayaan dhex socdaan baabuur wataan labada fariisina ciidanka ciim kuwa kamid ayaa fariisiga kamid ayaa soo galay magaalada waan xaqiijinay in ciidanka salaah horkacayay waan xaqiijinay inay saxayn shabab laakiin libiska shababka ay wataan afkana u xiran yihiin ala madawna ay baabuurta u xiran yahay goortana waaneena waxaan baaq u celinay ciidamada iyada kale fariisinka kale waxaan u sheegnay inay san cadweyn oo ciidamada kiyaatiga oo horeen u arki jirnay ay yihiin siyaasan u sheegnay maxaad ku ogaateen halka markay ahay maxaad ku ogaateen inay ciidamada kiyaati ay yihiin waxaan ku ogaanay nimanka waxay ku hadlayeen af kiyaati intooda most of them to dhammaan waxay ku af kiyaati marka la dirisnay oo u dhabagalay oo aan ku dhawaanay oo aad ugu dhawaanay af kiyaati ku hadlayaan marka waxaad leedahay afaf kale oo waxaad leedahay al-shabaab marka waxaad leedahay al-shabaab ku soo waaxil kuma hadlaan oo mo sida balanka kuma hadlaan laakiin waa laga yaabaa tobankii inay saddex ku jiraan ama labo qasaaraha intuu loo egyahay sahal qasaaraha waxaa dhintay sarkaal markii aan hal saac ay ahayd allahu raxmaan maxamed yuusuf aadan in yaha sarkaal oo aynu waxba ka soo kamid ah ayaa dhintay allahu raxmado ciidamadaasna si khalad ah oo gafa ayay ku dileen ninkaas oo aan garanaysaa sharci ahayn waa arrintii laba tobnaad intay naga jirahayaan ciidamadaas KDF dalka Kenya. Maxaad ku xaasheen kuwii ka horreeyey 11-kii ka horreeyeyad ku dhamaysateen 11-kii ballan baan la qabanahayay ballantan waa laga baxayay hadda maanta xaaladda waxay maraysaa meesha ugu dambeysay kacdoon shacabbaa jiro waxaa laga yaabaa colaadkii ugu dambeysay inay ka dhacdukan maamul ahaan maxaa idiin qorshaa oo aad tilaabo aad qaadaysaan waxaan qaadnay inaan ninkii masgaalka meydka qaadno aan xuduudda aan istaaglo oo aan wacno nimanka saraakiisha oo amisom xerada gudaha kii ku yaalay iyo kuwii buusaar deganaa labadu ay nagu jireen oo yidhaheen annagu ciidamo kuwana ma ogin oo soo galay degmada ceel soomaaliya kadib intaa markay sameeyey ay yidhaahdeen waxaan wacnay dhisiga degmada ceel kenya ninkaasaa la hadlo kadibna u tagnay report markaan kala qaadnay kabacdina ninkii dhisiga ahaa wuxuu wacay nimanka ay ahaa way ku jireen sida annagii noogu jireen ayuu kuseen dhisigii intaa kadib markuu si shahaada kasoo baxay wuxuu yidhi ayga halaga warsugo raalli ahaada aniga dowladdeeda la hadlaya askartan waxa weeye dambi bay galeen adigoo aada u mahadsan ninkiina soomaaliya maamulka iyo darakiisa socda raalli ahaanaysaan musoo socaya.